burka dirimeed oo ay taalo gogosha beelo walaal ah oo ku dagaalamay gobolka shabeelada dhexe ayaa waxa soo gaaray madaxweynaha maamulka hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo wafdi uu hoggaaminayo aan wafdiga madaxweynaha ayaa waxay ku biirayaan wafdi kale oo halkan kaga soo horeeyay oo hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Ahmed sidoo kale waxa halkan ku sugan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Umar iyo sidoo kale aan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waxa halkan loo fadhiyay waxay tahay aan gogosha beelo walaal ah oo ku dagaalamay inta u dhaxaysa Raagaceelle iyo Cadale wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdullaahi Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Britaha lagu wado in la furo wada hadalka labada beelood oo halkan ka dhici doona inay ka furanto gogoshii dib u heshiisiinta beelihii walaal ah ee ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle runtii saad muuqaalada ka arkaysiin ba meesha juhdi badan la geliyay wax badan laga shaqeeyay waa goob juqa oo geedo hoostooda marka dabcan Soomaalidu waa garan kartaa waana taqaanaa in geed hoostiis la xaqee la fadhiisto macnaha ay leedahay dadkii masuulihii iyo sareerihii iyo gurihii madaxda way ka soo baxeen meeshaan inay taagan yihiin marka kale saad ogeedeen waxaan noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojinta iyo kala qaadista ciidamada waxaan ku ballansanaynaa waxay aheeday furitaanka shirka maanta waxaan soo gaaray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaaw Xuseen iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeelada dhexe akhyaartii ka horeysay oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubkan idinka ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka deegaanadaana ay si gaar ah u xusayso inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo jumca ah 9ka subaxnimo ama 3 saac aynoo furmi doonto waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacni talada gogosha ay xusaysaba inay saas ogaadaan waa noo diyaar ergooyinka ka qaybgali lahaa shirku way diyaarsan yihiin madaxdina indhihiina haya waa diyaarsan yihiin gogoshina waa furan tahay waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyay marka saas yacni insha allahu tacaala inaan warkeena kusoo gabagabeyno iclaam uun inaan ogeysiina kaliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay war waa dhiman yahay laakiin guulaha la gaaray ka mid tahay in shirkii noo furmayo biri insha allahu tacaala waana mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته زكريا أحمد موسى تي في شبه الله